shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan xir bararka ka jira gudaha dalka iyo shidaalo wasakhaysan oo soo galay maalinba maalinta ka dambeysa dalka iyaguna dhanka kale waxa cabasho ka muujinaya danyarta ka ganacsada biyaha ee wata gaadhi ximaarada oo ka cabanaya wakaaladda biyaha waxaanay sheegeen inay danyartaasi ay ugu soo dhajiso wakaaladda biyuhu lambarro ay ku qoran yihiin qiimaha biyaha maalinta la siinaya waana kuwan iyaga oo ka warramaya xaaladdaasi نجاح عبد محمد تلفيشك عالمي قابدا عالسوني فور تيفي مقالة ده هرقيسة.